waxba si ka ayiga hadda kan maday buskud leey asiga yaa la siiyo soo yaa naagtan gaalka soo furi loo diidinyay oo gaalka soo qabay gaal ilaa ma dad ma qaba kare diin oo dadku qabo ma hee maba jirto bo ninka muslimka naagta muslimka ninka gaalka isma aroosi karaan arinta dooda badan ay ka taagan tahay ee maxamed buskud iyo gabadha uu guursaday ayaa markale cirka isku shareertay isla markaana gabar la dhalatay maxamed buskud ayaa waxa ay furatay afka iyadoo sheegtay in arrinta qabiil ay u rogayso oo soomaali ay isbaran doonto muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa ma maxamed buskud ma saxan yahay mise qalad ayuu ku jiraa ragga kale ee social media ku jira ee maxamed buskud ay saxayaan ma saxan yihiin mise qalad ayay ku jiraan haddii ay tahay markii ugu horreysa oo muuqaalkan aad ka daawanayso xidigaha tube nagu soo biir ayaan ku leeyahay subscribe dee channelkeena gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga like dhee muuqaalka gruubyada whatsappka iyo facebook inaad ku sii sheer garayso ayaan kaa rajaynayaa dabcan sida aynu labada socono maalmihii aynu ka soo gudubnay baraha bulshada waxaa qabsaday hadalhaynta ku saabsan gabar uu guursaday maxamed buskud oo ka mid a youtuberska soomaaliyeed maxamed buskud ayaa gabadhan la arkay isagoo soo dhigaya bartiisa youtube-ka iyo weliba tiktok-ga horey gabadha uu u qabay oo uu sheegay inay kala tageen waxa uu sheegay aniga oo xaaskayga keenaya dhinaca iyo baraha bulshada haddii aad ii aragtaan waan waalanahay ee hala ii xirxiro ayuu yidhi laakiin markii dambe ayuu yidhi gabadhan cusub social media waa ay ku jirtay waan isfahannay waxaana aan rabaa inaan idiin sheego in aan u ogolahay social media oo aan soo wada dhigi doono ayuu yidhi durbadiiba rag fara badan oo ku jira baraha bulshada ayaa ka falceliyey tallaabooyinka uu qaaday maxamed buskud waxaana xaaladu ay uga sii darneed kadib markii cimraan iyo boodhari iyo rag kale oo yaasiin uu ku jiro ay isku bahaysteen inay soo bandhigaan sir badan oo ku saabsan guurka maxamed buskud maxamed buskud ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu guursaday gabar shan caruura dhashay oo ninkeedii uu yahay islaam islamarkaana uu u dhashay dalka faransiiska waxay leeyihiin ninka waa faransiis laakiin waa islaam waxaana ay tilmaameen in gabadhan ay isaga soo tagtay oo uusan furin maxamed buskudna uu gabadha iska guursaday isagoo aan faahfaahin ka bixin gabadha iyo sababta uu u guursaday isagoo aan iska xaqiijin in gabadhan la qabo iyo in kale kaaga sii darane maxamed buskud ayaa dhowr jeer muuqaalo iska soo duubay oo yidhi gabadhan aniga iyada waan isjeclaanay waxaana aan ka doontay qoyskeeda oo qadka telefoonka aan kula hadla wayna isiiyeen gaar ahaan adeerkeed maxamed buskud ayaa soo bandhigay muuqaalka reerka gabadha isagoo la hadlaya iyo wadaadkii ku mihrinayay waxaana uu sheegayaa wadaadka in ninkan uu yahay nin iskaabula ah iminka gabadhana nin gaala horey uu u qabay oo ay soo kala tageen islamarkaana ay doonayaan inay isguursadaan wuxuu yidhi maxamed buskud waxaan ahayn in u dhashay beesha raxweyn laakiin gabadha adeerkeedii qadka telefoonka ku jiray oo dhinaca iyo jabuuti ama dhinaca somalilan midkood jooga ayaa wuxuu yidhi haddii mar islaam aad tahay waan ku siinay gabadheena abtigeed ayaa afka furtay iyo walaalkeed waxayna leeyihiin gabadhan waa la qabaa nin muslim ah oo faransiisa ayaa qabay mana uusan furin maxamed buskud waxa uu guursaday naag la qabo maxamed buskud ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in uu ku xadgudbay shareecada islaamka xaaladdu markii halkaas ay taagan tahay gabadha abtigeeda waxa uu ku doodayaa in gabadhan haba yaraatee aan la furin oo iyagu ay og yihiin nin muslim ah inuu qabay ninkiina uu u soo cabanayo oo uu leeyahay gabadhii nin kale ay iga raacday aniga oo qaba gabadha iyaduna waxay leedahay anigu ninkaas waan ka soo tegay hadda ogow ma laha waan isfurnay waan ka soo tegay ninkaasi oo waxaan ku iri diinta islaamka haddii aad qaadanayso waan kuu soo laabanayaa laakiin waxaan arkay muddo dheer oo aan ku celcelinayay inuusan diyaar u ahayn qaadashada diinta islaamka ayuu yidhi ayay tiri gabadhan sidaa marka xaaladdu ay tahay maxamed buskudna saacadba saacadda ka dambeysa uu muuqaalo iska soo duubayo isagoo arrintan iska difaacaya ayaa waxaa afka furatay gabar la dhalatay maxamed buskud waxaana ay canaan kulul u jeedisay maxamed buskud oo ay ku eedeysay in gabdhihii walaalihiisa ahaa ee beeshiisa ka soo jeeday ee garoobada ahaa uu dayacay oo mid kale uu raacay maxaad u raacaysaa ayay leedahay gabar reero kale ka soo jeeda maxaad u guursan weysay gabdho adiga kugu ehel iyo qaraaba ah maxaa meelahaas ku geeyey
waxaa la isbaran doonaa hadda wixii ka dambeeya. Qabiilka Raxaween waa laandheere ee Laangaab maaha, ayay tiri, waxaana ay canaan kala dul dhacday dhammaan ragga ku dheggan Maxamed Buskud oo ay sheegtay inay yihiin kuwo aad iyo aad xumaanta u jecel oo qabyaaladda buunbooninaya. Maxamed Buskud ayay ugu baaqday in gabdho badan oo inaadeeradiisa oo garooba ah haddii uu u baahan yahay la siin doono, laakiin gabadhan hadda afkeeda lagama hayo, waa la isoo furay, sidaa daraaddeedna xaalkeedu waa bariga dhexe. Rag culamo u badan ayaa sidoo kale ka hadlay oo iyaguna muujiyey in arrintan ay tahay khatar aad u xooggan oo gabadha afkeeda laga maqlayo. Ninkaas waan ka soo tegay kumana laabanayo, hadda ogow ninkiina ma furin. Waatan gabadhii la dhalatay Maxamed Buskud oo iyadu ka hadlaysa sida ay wax u jiraan hanjabaad culusna dirtay. Soomaali weyne, salaam calaykum. Ninkaan maday buskud la leeyahay naag ma waaye, asaga gabar raxaween ma waaye, gabdhaha raxaweenka garoobahe ma asturaan raxaweenka, maxaa daari nimankan raxaweenka, maxaa sike waxbaa sike ayiga. Hadda kan maday buskud la leeyahay asaga yaa la siiyo sooya, naagtan gaalka soo furi loo diidinyahay oo gaalka soo qabay, gaal ilaa ma dad ma qaba kare diin oo dadku qabo mahe maba jirta bo. Ninka muslimka ee naagta muslimka ee ninka gaalka isma aroosi karaan, saaftahay waa wareejinooyaa day wararag, saaftahay asagayaa lagu fiicaynooya. Horta maday buskud, maday buskudow, tan aday aytan kuu tahay yooma maa lagugu soo caan doonaa, taas ogow. Tan labaadna garoobo gabdhahaaga ee waaba joogaana naagtoo garoob dadoow oo soo furay nin gaal ee ka soo carartay, maxaa u asturay, what's going on, maxaa jiro, maxaa sikaa eh oo lagugu fiicayn oo lagugu sii abuusoy? War raxaweentan nimankoodu waaba mentalbo, wallaahi alcadiim waa mental. Saastaa nimana intay soo fadhiistaan kurkayna huranayaan waxay rabaana iska sheegayaan, waa loo diidin yahay. Saastaay naag gaalka soo tagtay shan ilma soo dhashay, subxaan allah, ma naag maa waaye, ma gabdhihiina ma dhammaadeen, gabdhihii raxaween ma dhammaadeen, garoobaha raxaween ma dhammaadeen? Gabdho badan raxweenaa jiraan qurux badan oo garoobo ah oo niman muslimiin ay ka tageen, maa guursado? Haddana saastaay meel intuu soo fadhiyo nin raxween baay, nin raxween waxaa raxween maaha, mintalkan kan waa mintal. Waxaa maqlay gabdhaha garoobadaa lagu duwaa, garoob walba maa laska aroosa? Oo haddan lagu diidinya yaareed haddii lagu ogolaan lahaa, dadkeeda ku ogolaan lahaayeen, haba astur mashaakil male cajaraiyo xasanaada uu ka hela, laakiin dadkeedaa ku diidin ninka gaalkaa loola raba, qabiilkaagaa liya soo ee war raxween laandheeru waaye. Okay, raxween waa laandheeru ree maday buskudow, saan isku dham. Waxaan adaa hadhowdi target kugu tahay, waa lagugu caan doonaa naagtaada tii oo ninka gaalka ka macsigaysanaya maoo, bertu waa lagu soo dhihi doonaa dad ani aan ogay. Maday buskud haloo sheer garay videogan haloo geeyo, haddow nin raxween dhiig la yahay. Gabdho raxaween waa buuxaan, gabdho qurux badanaa qabtaa, raxaween waa gabdhaha ugu quruxda badan Soomaali. Okay, naag ma ku weynin haddii adi naag lay rabta, ama gabdho kale Soomaali hataa way joogaan oo muslimiin soo furay, tan lay maxaa ku macnay? Haddana saastaay waa wareejinoysa, laa xawla walaa quwata ilaa bila, wejigaa naga fiiqta ilaahay, wejigaa kaa fiiqo. Baatank baatank, si baydhowo loogu keenay, baydhowo duurkeedaa laga keenay, baydhowo hataa ma lagu Sweden lala keenay, waxba ma ogo. الله ينعلك وينعل أمثالك يا كلب، ما غير راح وين ملنا دجي، حسبي الله ونعم الوكيل.